shirkada diamond aan farxad oo maanta i gelisay Cabdullaahi Cali Isaaq waa abba Soomaaliyeed oo uu ka xanuunsanayo wiilkiisa yar ee Cali Cabdullaahi wuxuuna magaalada Muqdisho u keenay in lagu dabibo xaaladiisa laakiin dhaqaatiirtu waxay u sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin caafimaadkiisa aabahan oo danyar ah ayaa garab ka helay shirkada Diamond Group oo ku caawisay in wiilkiisa lagu soo dabibo dalka dibadiisa gaar ahaan waddanka Turkiga waxayna fursadaasi u noqotay mid uu ku farxo maadaama uusan filayn inuu taageero intaas leeg ka heli karay shirkad iyo shaqsi kale oo uusan aqoon u lahayn Cabdullaahi Cali Isaaq oo Shabeelle TV kula hadlay xafiiska shirkada Diamond ayaa ka hadlay dareenkiisa isagoo ay wajigiisa ka muuqato farxad iyo reyn aan la soo koobi karin shirkada Diamond farxad oo maanta i gelisay oo ma arday wiilkay oo ma arday hanuunsan oo loo wado dibidaha alxamdulillah anigana gacantayda waxa ugu jirin oo si fiican i gaabishay oo wax walba igaba doonto intaas u mahadcelinaya marka insha Allah ilaahay khayra uu dhamaayo igana anigana wiilkeelaha ay aafiyo dhanka kale waxa uu sheegay in shirkada Diamond Group ay u sameysay adeeg maalgelin oo bil walba uu faa'iido ka helayo kaas oo ay shirkada si bilaash ah ugu tabarucday aabahan Soomaaliyeed shirkada waxa kale ay ugu dartay oo faa'iido ah inaan adeeg oo maalgelin ay sameysay oo meel walba aan joogo ay soo dhiayso ilmahayga oo badii meelaha jiraan oo dirsado karo intaasna ay sameysay waa ka mahadsan tahay Cabdiweli Cumar Yuusuf oo ah maamulaha guud ee Diamond Foundation ayaa sheegay inay arintani qayb ka tahay qorshaha uga degsan caawinaada iyo garab istaagga dadka tabaaleysan wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan faa'iido oo keliya ka raadin bulshada balse ay dib ugu celiyaan waxyaabo badan oo ka turjumaya masaalixda bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan ku faraxsannahay oo xafiiskeena aan u soo wadnay walaalkeen Cabdullaahi taas oo shirkada maxallahay Diamond Foundation qaybteeda ay ka caawisay in ay u soo saarto fiisa dibadda cunugiisa oo ka xanuunsan Cali oo soo dhaafi waayay xaafadda xanuun awgeed kaasoo gudaha wax loogu qaban waayay lagana dalbaday dhaqaatiirta u sheegeen inuu dibadda u qaado Diamond Foundation mar walba waxay u taagan tahay caawinta bulshada walaalkeena waxaan ka caawinay in asagii wiilkiisaba aan dibadda fiisa u soo saarno dalka Turkiga aan halkaas u dirno ilaa uu ka caafimaado insha Allah waxaan ballan qaadeynaa in aan garab istaagi doono garabkiisana nahay Diamond bulshada waxyaabaha ay u qabato waxa u dhiriyaa caawinta bulshada oo dadkeena Soomaaliyeed mar walba waxaan ku faraxsanahay waxa aan u qabno bulshada marka waana mahadsan yahay walaalkeen Cali walaal wiilkiisana ilaa uu caafiyo insha Allah maamulaha guud ee Diamond ayaa shaaciyay in ay sidoo kale jiraan barnaamijyo lagu caawin doono dadka baahiyaha gaarka qaba waxayna sheegeen maamulka oo u badan dad dhalinyaro ah in markasta ay diyaar u yihiin u damqashada dadkooda u baahan shirkada Diamond Group waxa ay bulshada Soomaaliyeed u haysaa hawlo kala duwan oo aad u fara badan waxana ka mid ah adeegyada ay bixiso maalgelinta iyo sidoo kale forex-ka in la baro dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay u ganacsan lahaayeen waxay kaloo shirkada Diamond Group ay qabataa adeegyada caawinaada ama foundation-ka waxana aabahan Soomaaliyeed maanta adeegan dibadda ah ee caafimaadka wiilkiisa loo sameeyay ay qayb ka tahay qorshayaasha shirkada Diamond Group oo degan dhinaca tabarucada ee bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda danta yar hawlaha kale ee kambanigan wuxuu xoog saaraa waxa kamida adeegyada online-ka iyadoo shirkadu ay xarumo kala duwan ku leedahay dalal badan oo caalamka ah magacaygu waa Maxamed Soofaysane telefishinka Shabeelle Muqdisho